Horyaal TV hagaa bulshada isbitaalka guud ee magaalada Laasanood ayaa laga bilaabay adeega caafimaad ee howlgal dhanka qaliinka indhaha oo ka soo soconaya muddo 7 cisha waxana howlgalkan caafimaad fulinaya wasaaradda caafimaadka oo kaashanaysa hay'adda Albasar oo ka shaqeysa xanuunada indhaha dadweynaha aad u tiro badan ayaa saaka soo buuxdhaafiyay isbitaalka guud ee magaalada Laasanood oo kuwaas oo ka faa'iideysanaya howlgalkan caafimaad ee indhaha Mas'uuliyiinta wasaaradda caafimaadka gobolka Sool oo horeeyo isduwaa wasaaradda caafimaadka gobolka Sool Dr. Bilaal Maxamuud Cali ayaa gaasimay isbitaalka Amar Wafeema Jaamac ko safaare ayaa ka hadlay howlgalka caafimaad ee qaliinka indhaha iyo daweyntooda March 2019ka waxa isbitaalka weyn ee magaalada Laascaanood ka bilowday qaliin ay fulinayaan hay'adda Albasar International Foundation taas oo ay maalgelisay International Organization Relief Welfare ay maalgeliyeen aad iyo aad baan idinku mahadcelinaynaa waxaan kaloo si gaar ah ugu mahadcelinaynaa xarunta wasaaradda dhexe oo hawsha soo fududaysay waxaan ugu mahadcelinaynaa oo kale maayarka gobolka gudoomiyaha gobolka taliyaha qaybta booliska maamulka gobolka oo si laxaadle oo mugle hawshan wixii gelin u sameeyay aad iyo aad baan ugu farxay waxa dadweynaha isugu yimid ee meesha hoganaya oo waliba dadkii danyeerta ahaa ilaa tuulo ilaa magaalo ilaa miyi ka yimid aad iyo aad baan soo dhaweynaa waxay naga heleen isbitaal ahaan shaqo wanaagsan iyo hawl jabjabnaan iyo shaqaalaha oo habeen iyo maalin taagan aad baan shaqaalaha ugu hambalyeynayaa oo sida wanaagsan ay ula shaqeeyeen dadka ugu macaamileen hay'adaha maalgelisay ee International Organization waxaan leenahay maaha markii koowaad aad noo imaanaysaan noqon mayso waad nooga soo badinaysaan baahida ay dadku qabaan awgeed ayaad noo eegaysaan oo noogu soo noqonaysaan oo idinka codsanaa inaad noogu timaadaan sidoo kale waxa halkaasii ka hadlay mas'uuliyiinta hay'adda Albasar oo sheegay in adeegan caafimaad uu socon doono muddo 7 cisha hay'adda maalgelisay qalliinadan indhaha oo ah International Relief of Organization and Development oo aad iyo aad ugu mahadsan caawinta ayna caawinayaan in bulshooyinka reer Soomaaliland ku dhaqan gobolka Sool loo qabto adeegan caafimaad ee indhaha ah waxa kaloo aad ugu mahadnaqayaa hay'adda Albasar International Foundation oo horan nolosha shaqaysay gobollo badan naga soo shaqaysay Soomaaliland ah inay fuliyaan qalliinadan indhaha marka waxa aan rajaynayaa in dhammaan dadka baahida u qaba qalliinada indhaha ay aad uga faa'iideystaan kampaynkii indhaha dadka loogu qalayay oo maanta ka bilaabmaya magaalada xad gobolka Sool Laascaanood oo ay fulinayso hay'adda runtii anagu aanu nahay wakiilka xafiiskeeduna hargeysay yahay International Islamic for Relief Welfare and Development oo ay maalgelinayso inuu fulinayso fulintan ay leedahay hay'adda Albasar oo shaqadeedu ay tahay caalamka oo dhan iyo dunida inay ka shaqeeyaan indhaha maanta waxaa nooga bilaabmaya kampaynka muddo soconaya kampaynkaasi wuxuu soo socday muddo 25 cisha oo dadka diyaargarowgiisi iyo ogeysiintiisi sidoo kale maayarka degmada Laascaanood Cabdiraxmaan Xuseen Maxamed ayaa soo dhaweeyay howlgalkan iyo adeegyadan caafimaad ee indhaha maanta doonaha 1500 qof uu ka baasad gareeyay maantana intii in ku dhow ama intii leeg wuu ka baasad gareynayaa gobolkan xagga kaadmareenka iyo xagga indhahaba ruuxa way ku badan yihiin xanuunadiisu marka in mar walba waxaan rajaynaynaa aan codsanaynaa in meelaha kale looga yar sadburiyo oo waana meel koonaa dadweynaha reer Laascaanood waxaan leeyahay kulli fursadaha kama faa'iideysanee war fursada ka faa'iideysto soo baxa oo wixii deegaamada ku dhow ilaa Buuhoodle ilaa Ceergaabo iyo ka soo gaadha ilaa Taleex ilaa Caynabo ka soo gaadha oo ka faa'iideysa fursadan qaaliga Cabdiraxmaan Cali Ducaale Horyaal TV Laascaanood